kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada filim ka sheekeynaya midhihii midnimadii Soomaalilan u horseeday xasuuq wadareedka. Soomaalilan waxa ay qaadatay gobolnimadeeda bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, waxaana ay la midowday gobollada koonfureed iyada oo dhidibada loo taagay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee lagu hungoobay, isla markaana aan la mahadin. Natiijadeeda laga dhaxlayna ay noqotay xasuuq wadareedka filimkana sida qotada dheer uga warbixinayo. Waxaa markiiba bilaabantay in dowladdii lagu biiray ay wax walba iyadu qaadatay, waxaana ka dhashay saluug muujinaya dareenka saraakiishii u hoggaaminayay Xasan Cabdulle Awalan Wal Xasan Kayd uu sameeyey inqilaabkii dhicisoobay 1961-kii. Waatan Adna Aadan Dhakhtar oo arintaasi iyadu faahfaahin ka bixinaysa. Wixii inqilaabku u dhacay muxuu u dhacay? Wuxuu u dhacay sababtii SNL duurka u gashay bilaa shuruud, waa tii la yidhaahdo ah la isku raaco. Ee bilaa shuruud may ahayn ha la iga eexdo, oo waxbarashada ha layga xidho, oo caafimaadka ha layga xidho, oo horumarka ha layga horjoogsado, oo baananka ha layga xidho, oo wixii baayac mushtar ee horumarana ee dalkii Somaliland haystay uu la yimid ee uu la soo galay heshiiska uu la yimid ha la wada baktiyo laambadihii Somaliland. Heshiisku mu ahayn heshiiskii Israaciil la isku raacay ee xashadii ka dhalatay ee Somaliland dhan ka noqotay ayaa saraakiishii ciidanku ay ku heshiiyeen inay haddaba horta goostaan Somaliland, oo ay raaa haddaba haddaad doonaysa inaanu mar labaad kusoo noqono shuruudii haddaba aynu isku soo raaci lahayn haddaba hala kala dhigo. Waxay noqotay saraakiishii Somaliland ee qaarna Masar lagu soo tababaray, qaarna lagu soo tababaray Sandhurst England, waa kulliyadda militariga ee adduunka kuwa ugu sarreeya ugu horreeya ka mid tahay, raggii halkaa soo cirid ee kasoo qalinjabiyey ee saraakiisha ahaa ee halkan yimid, waxaa la yidhi waxaa madaxdii noqonaya rag ka da-weyn oo kusoo weynaaday Bilays ama kusoo weynaaday Ilaalo ama kusoo weynaaday Tacliyaraan, laakiinse maadaama aynay haysanin saraakiil ciidan military Soomaaliya haysan oo kulliyad military ka soo baxday, iyagii baa lahdaba xidigaha lagu tolo. Xidigaha adigu gacanta aad isku haysaana de intaad doontaad isku taxdaa, qaad shabaa la yidhaha ama qaada maqad, maadaama xukuumaddu ay xamar ahayd iyaguna gacantay isugu hayeen de way isku taxeelee. Haddii la odhan lahaa bal waayahee ha la isu eego oo itixaan ha loo qaado, de waxaa la garanay inay ahaayeen qaar badan oo itixaan kasoo baxeen military aan kasoo baxeen oo demad qaaday. Aniguma haddii la yidhaho itixaan military baa lagaa qaadaya waan ku dhacaya de horumaan soo qaada, waa lagu taxay. Markaasaa lasoo diray, markaasaa dusha lagaga keenay, markaasaa dhibaatooyinkii ummadda Somaliland ay ka dareentay Israaciil ayaa waxaa la raacay. Haddana ka dul yimid militarigii hadda la yidhi ha la caburin oo ciidan ha la saaro, taasay ka gadunday. Horraantii sanadkii 1981-kii bishii Abriil waxaa la aasaasay oo lagaga dhawaaqay magaaladaasi London urur samayntii ururka SNM. Waana kan injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo arintaasi ka warbixinaya, isla markaana ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM. Horto SNM waxaa dhibaa dhacday dalka ka dhacday dibtii dalka ka dhacday waa ayaa dareenkii dadka aada u bedeshay. Dabeetaano jigjiga aanu kolkaa jidda aanu ka samaysanay sharikad oo aanu sharikad dhisma aanu shaqaysanayno ayaa ciddii noo timaadaaba cabashadii baa la bilaa. Markii kiibirdada soo galay alaabtii waa lagala wareegay waxna lama siiyay.
gaari aan kaasoo qurux badnaa naakibleya la yidhaahda ruuxa la siiyey ninkii lahaana waa laga qaaday cabashadaa faraha badan iyo dadkii oo xitaa heer la gaadhay ninka yidhaahda waan guursanayaae muxuu aqoladaasa in la yidhaahdo ma akhrisaa qod soo xidhataa ayad weeyey kolkaasaa dabeetan lacagtaa laga qaado ayuu ku aroos gelaysa ilaa heerkaasaa ayay baashu gaadhay kolkaa mid dalka saamaysay oo dadka saamaysay ayay ahayd arrintaas kolkaa waxaan isweydiiyey halkan imika ka shaqaynayso waxaad ka hesho dalkeed la tegi waxay ugu soo oodantay meeshii aan la tegi lahaa kolkaa waxay malaha tanan wax laga qabto ayaa ka horreyn shirarka dabeetan waxaan ku bilownay war maxaynu yeellaa intayadii kolkaa jidda joogtay waxaanu u gudubnay magaalooyinkii kale ee muxuu ah riyaad iyo muxuu ahaa sacuudiya dabeetana dadkii a ayaa bareenkii muxuu ahaa wax loo baahan yahayna way ahayd kolkaa dabeeta bareenkii dadkii baanu ka turjumaynay kolkaa dabeetana waxaanu xiriir la sameynay qolyihii landon meelaha deganaa london baanu tagnay dabeetana waxaanu doonay inaanu xisbi nafsad u yar naxado muxuu ahaa laakiin dareenkaa ka weynaa wixii aanu muxuu ahaa markaa la hayay esanan dabeetana saasaan isku urursanay intayadii ku dhawaaqaysay. Muddo kadib waxaa waqooyiga ka bilaabmay dhallinyaro isugu jirtay macalimiin iyo aqoonyahanno kuwaasi oo dareemay dhibaatada baaxadda leh ee dadka haysatay isla markaana bilaabay mashaariic iskaa wax u qabsaa oo ay ku hagaajinayeen meelihii iyaku burburay. Waana kan maxamed baaruud cali oo isagu ka warramaya markii la qabtay iyo waxyaabihii keenay dhibaatadaasi. waxaan ahay rag badan oo ka yimid dibadahaasoo wax kusoo bartay iyo qaar badan oo iyaguna gobolada laga soo bedelo macalimiin u badnaa. markaa waxaanu aragnay adeegyadii bulshada gobolkao dhami inaanay hagaagsanayn, inay dadku aan wax badan loo qabanin. markaa kow waxa ninkii dhakhtarka haystay oo loon jiray dhakhtar aadan yuusuf ayaa yidhi waa dhakhtarkii ugu qurmee kaale igala shaqeeya. halkaasaa noogu horreysay oo isku urursanay. markaasaanu garanay inaanu shacbiga dadkii tujaarta ha lacag uga soo ururno dawooyin iyo qalabkii la dhigayay, sariirihii, maryihii la saarayay, tuwaaladii, wax walba dhakhtarku wuu u baahnaa. markaa hay-ad kale oo ajnabina dawooyinkiina siin jirtay, halkaasay ka bilaabantay hawsha iyadu inaanu wax u qabano. markaa markii dambena waxaan ognay xataa iskuulladu inaanay macalimiintii hagaagsanayd lahayn oy dayacan yihiin. halkaana waxaan goosanay rag badan oo macalimiin inay tabaruc waqtigooda horey shaqaynayaan mooye waqtiga firaaqadana inay tabaruc ku shaqeeyaan. labadaa howlood baa isu kaayo keenay. markaa dee guud ahaan baanu ka sheekaysanay waddanka iyo gobolka dhibaatadii. waxaa aan isleeyahay oo maxkamadii bay laga yidhi maaye, waxay ahayd dowladdii bay doonayaan inay dadka tusaan inaanay waxba qabanahayn oo dowladdii bay fashiliyeen. nimankaa wax qabanaya wixii dowladdu qabanaysay ayay qabteen. markaa waxay leeyihiin dowladdu waxba ma qabato oo dowladday fashilinayeen bay yidhahdeen. halkaasay kiiskan waxay noo haysteen ba wuxuu ahaa dowladdii baa ka hor timaadeen oo wixii ay dowladda qaban lahayd baa qabateen. markaa macnihiinu wuxuu ahaa dowladdu waxba ma qabato. markii uu ku guuldaraystay jenaraal maxamed xaashi gaani in uu burburiyo dhaqdhaqaaqii SNM ayaa waxaa lagu soo bedelay gobollada waqooyiga. jenaraal maxamed siciid morgan oo sadog u ahaa madaxweynaya siyaad barre waxaana muddo yar dabadeed uu qoray warqaddii caanka ahayd ee ahayd nuxurkii warqadda geerida ee morgan oo qodobadeeda ay ka mid ahayd in la burburiyo hantida dadka iyo in la sameeyo isla markaana dib loo qaabeeyo golayaasha deegaanada. waxaa kaleeto oo ka mid ahaa nuxurka warqaddaasi in la burburiyo dhammaan baraagta iyo ceelasha iyo weliba in lagu banxo dadka waqooyiga qaxuntiyada caruurtoodii. aan idinku soo gudbino baaxadda xasuuqaasi iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey oo si taxane ah ayaa waxa aanu wareysiyo kala gaargaara aanu ka qaadnay guddida baadhista xasuuqa waa iyaka oo si faahfaahsan arrimahaasi uga warramaya. ugu horreyntii waxaanu ka wareysanay guddoomiyaha guddida khadar axmed lake oo isagu ka warbixinaya bal aasaaskii xafiiskan iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. سنتي كوني سجال بقولي سجاشني تدوا تيرتي لورنجري بيبدن هي أساس عرتي لفافة ربضن تد إسكوح الحلن والحسوقي ماشي الله يرادو ملكة دردرو إحرقيس كتالة تبدأنا أرقق الحيدة كل عاي واللي سقوه ذي يمي الله هنا حريسته محمد إبراهيم العقاب هيا قد أمك عابي وسير ركك وعبنا يدين تود بداني أو يري بالحضار انت الهوسو قالوا بارا أرقق الحيدة كل عاي الوفة لسينا يي قد ذي وحي سميستان تكنيكال كوميتي بايقونا مقعودان تبدأنا وحل باري أول الرادي كورتي حسوقا لعي وأن قطي مركي أسلم تصوغ في هرقيسة إن شانكي دلك تشوغي هي الدولة دي محمد سياد بره وحي خير هرقيسة خير هرقيسة يا رابع يا خير أرقاوة يا بورم يا ها أكتوالي أرير أن سومالان أسكرتي كوتشرتي عيدنكا أو أه أسكري دبلة إلا إنسبكتر إنت بدن مالا لبس كالو حد غالبا كوتشري أيا وحالي ليوالي نبدل يا هوب كاليغا أن حمد بالي نجيني يا دبنا وحلو صو شوي هذا لحياتكا تالس كوتشوغي halkaas ayaa inta lix marba lix la qaaday marka dibdura lagu toogtay dadkuna marka magaalada ma deganeen waa la qaxay oo ciid ma joogin halkaas horta dadka ugu badan ee meesha meedadkooda laga helay ay ahaayeen nimankii xooga dalka ka tirsanaa ee waqooyi joogay una dhashay waqooyiga ayaa ahaayeen inta ugu badan dhowr kun oo qof oo halkaa lagu dilay oo markii dambe la raadiyay noqday waxa la socdo waxa dabadeedna la raadiyay balad xabaalo wada raadiyay kale inay jiraan xabaalo wada raadiyo kale marka la bilaabay in la raadiyo meesha la yiraahdo warshadii caanaha waxa laga helay ilaa sodomeeye xabaalood barka meesha la yiraahdo waxa laga helay labaataneeye meesha la yiraahdo Sinai oo xaafada u shisay ay wax lagu toogan jiray badanaba agteeda iyadana tiro badan baa laga helay ilaa aad u 200 oo xabaalood hargeysa isugeyntooda listriyada loo baxay iyagana waa la raadiyay waxa laga helay ilaa 48 xabaalood oo xabaalwada raadi ah oo noocyadaas dadka inta xabaal jeex loo sameeyay lagu toomiyay kolka xafiiskan guddidii loo sameeyay waxay qeylay qeylo dhaan bay direen United Nations-ka waxay soo direen tiimkii u horeeyay oo dhaqtar ahaa oo forensic doctors Boston ka yimi ayaa baaray saddex xabaalood oo iyagu doorteen saddexdii xabaalood waxay ka heleen in ay yihiin dadka toonsan ee ku jira dad xasuuq lagu laayo oo dad xasuuq meel xasuuq ka dhacay ayay iyagu hubiyeen isla markii waxaa la raadiyay cid kale oo guddi dhaqtarka shirkad la yiraahdo IBAF oo Latin America ka tirsanayd ayaa iyagana xafiiskani qandaraas la sameystay muddo shan sanadood ah waxaanu baarnay xabaalo wada raadiyo magaalada u badan Hargeysa Gabiilay Arabsiyo Berbera Qayargaabo adigu tiro xabaalaha baanu soo bandhignay dhakhtaradaasi baareen way isla raadkii mareen dhakhtaradii hore ee posta ka yimi ay sheegeen in meesha xasuuq baahsani uu ka dhacay isla markaa xafiiskani wuxuu diyaar gareeyay
wixii hawl looga baahnaa markaas ee ahaa sidii dadkii dembiyada galay iyaga laftooda loo heli lahaa iyo sidii loogu diyaar garayn lahaa maxkamad in la geeyo taasaana noo socota waxaana loo diyaarinahay haddii la yidhaahdo ciddii aan u helo dembi caddaana inaan maxkamad la tiigsanno waqtigii alla yidhaahdo sidoo kale waxaa dhacdooyinkii xasuuqa oo xidhiid ah isaguna inoo soo gudbinaya madaxa baalista iyo xog ururinta cabdirashiid maxamed daahir oo isagu ka warramaya dhacdooyinkaasi sida ay ahaayeen iyo waxyaabihii keenay markii ugu horreysay cadaadis iyo caburin muddo dheer socotay waxaa bilaabmay in habeenkii dadka lala baxo lala bixi jiray siyaabo kala duwana loo dili jiray dadkaana la waayi jiray maxaa la yidhaahdaa toorjar iyo jirdil iyo cadibaad nafsiya iyo hantidiisoo lala wareega iyo caburs adigu noocaas ardayda oo la xirxiro iyo dadka siyaasiyiinta iyo odayada iyo oo la xirxiro iyo waxaas iyo fikirka dadkaoo lagu qabsaday waxaasaa bilaabmay dabeetana hay-ado kala duwan oo la yidhaahdo hangash iyo dhabarjabin iyo nabad sugid iyo haddii baydankadale guulwadayaal iyo nns iyo wax noocaasaa loo samaystay dhibaatadaasi muddo dheer bay soo socotay kadibna waxaa bilowday toos u bilowday xasuuqii xasuuqaas xasuuqyadu dhowr nooc bay u dhacayeen kuwii ugu horreeyey haddii aynu kasoo qaadno 1984 markii snm buuraha soo gashay burco 3-4 qof oo baycmushtara oo 20 dadka ah ayaa lagu dilay bishii diisembar hargeysa 8-30 qof oo ganacsato ah baa lagu dilay sidaasay u socotay 84 haddana waxaa bilaabmay 88 oo kii weynaa xasuuqii weynaa oo malka durdure iyo hargeysa iyo burco iyo gabiila iyo meel walba ka dhacayay 87 baa ka horreeyey oo isagana gabiila iyo wajaale iyo dhulkan iyo arabsiya iyo ka dhacay waxaa ku xigay isagana oo jiray 89 oo ahaa jasiira oo halkii dowladduba ay fadhiday ahaa oo 7-4 aqoonyahan iyo arday iyo injineere iyo haddii baydankada leeyahay dadkii dadka 20 u ahaayo loo aanaynayay u la taarget garaynayay waqooyi bay kasoo jeedaan iyagana la laayay baa jiray oo halkii dowladduba ka jirtay ah marka marka hore waxaynu caddaynaynaa xasuuqan la leeyahay soomaaliya way iswada dishay oo markii 1991 ilaa 90 ayay bilaabantay waa la iswada dilay iyadoo dowlad leeyahay ayaa dadkan la gumaaday oo la xasuuqay oo diyaarada lala dhacay oo shisheeye loo soo kiraystay oo madaafiic lala dhacay oo cir iyo dhul wixii yaalay lagu jiheeyey sidaasaa lagu burburiyey dadka xasuuqan ku maqan ee la qiyaasaa waxa weeyaan ilaa 250,000 oo qof oo siyaabo kala duwan u dhintay oo si jamaca loo laayay oo waxaan ku dhaca ruuri ku jirto oo dumar ku jiro oo waxaan ku uri dad waalane ay ku jiraan xataa qaar waalan oo aan maskaxda qabin ay ku jiraan imaka matalan xaaxi oo kale oo gobolka daad maleer ka tirsan nin sakaaraysanayo ciidamadii soomaaliya ka mid ahoo meel duura galay ayaa snm tumalaa dishay 13 qof oo nin waalane ku jiro oo xabaashoodii aanu idin tusi doono oo labolabo walaalay ku jiraan baa la soo wriyay lagama hadlin barti baa lagu wada toogtay magaalada duleedkeeda waanu tagnay xabaashoodii khaatiir forensic dr isa oo boston ka socday oo qaybtan jimcada qurmaha ka dhexaysa human right commissionku uu soo diray markii 1997 ay soo baxeen lafihii faraha badnaa ee lagu argagaxay malka durduro oo aan dadku filaynba dee dhibaatada intaa leegay inay jirto ayaa lagu argagaxay xafiiskana guddi loo sameeyey board boordkii baa hawshan qabtay hawl badan buu runtii ka qabtay rekoord badan buu ururiyey markhaatiyaal ilaa 180 buu waraystay dadkii dunuubtan ka dambeeyo ilaa madaxdii ugu sarreysay ku jirto ayaa la diiwaangeliyey oo iyaguna rajistarin inoo ah waxaan dowlad baa samaysay maamul markaa jiray baa sameeyey qabiilo ma samayn cid gaarina ma samayn dowlad la wadalayo cid waliba ay lahayd ayaa samaysay dad baa jeelasha gaajo ugu dhintay oo darxumo ugu dhintay jeelka booramay ku dhinteen ka berberay ku dhinteen ka hargeysay ku dhinteen oo silic lagu dilay xitaa oo markii lasoo daayeyna iyagoo xashiishka cunaya dadka qaarkood ay ka warramayeen iyo gudaafada oo gaajo iyo macaluul dhintay arday baa dhiigga laga shubay
ودكوي دكسيا صار أو يونيفورم كحلم بين تقر بدل لجب وحيي مال على مال حبادي كقد علي نين كي آسي أو كور مول لواي أيضا واحد كابل استرك جو ذا دكسيا يبى على عركي حباش ودو يترتام الكدر دري كتران لاقي روكا سكايسا نقول لجيي دبا يقول نول لجبي دبا يقول نول حلب حبال نولولي قارب الله الضبي قارب تونك اللي جو رعي قارب سير اللي جو بختيي قارب بابور ده بدل الله جو حري هدي بين كده النوع والأدل يربعته يتعدي يمشكلة يبربر هنتيد يهنتي للو ريجو وحن ما تعلق سمين ما ترى قارب كلمة ير أما هذا اللي يروح لي قارب يجو دبد كي نقف أي سجار أو شجان أو ملا دولة دكشك سنايد لود لي سجار كا أو شدول إنك على كل مور مر سجار اللي بيلو عرب سيكر عضي وحاصر لمبارد عي هذا القانون كهذا لنا يسوق أوفا فاسن أو سوري دي سي وطا أو فيديو يدي سي وطا أيان مدو والبعدين تدي مرجع دي سمين دونا أو نديارين دونا حسوقي دو ساسة أو دعين أسكرت للاي أو قولة أيا أحكم إيا سيديد بقول أو أسكري أو كل انتي بربرا برعو هرقيسة أو داد كيلا سوريا حيبهان تلو ليني عيدن كي إيا دا أودا قال لما إيا أيا حيبهان لو لاي أول سوريا ولي الحمر بالي دنك بدل إيا خوب كالا يدن كارديق إيا عدي بيدن كيدي لي هاي رمان انتو لوريا أيا أسكرتي إلى أفري اللي حدن كيلا سبن سبن سودة قال لما يسي هاي بحال ولا يي يغو توتي يدريس كي حلان أي كتران ملكة دور درو وكل يستيدا بقول أسكر دروين لغا سوريا عداد لغا سوريا قبيل لغا سوريا وچالا لغا سوريا هوت كحضوضها ميل كستو أي تشوغين بلغا سوريا لبرونتي فالحن أيا دعوي قال كود محكمة دان قينا كيساسكا تحيي الله بعتن حوالو بقضنوه ويلا الله بدي يكون يلا بيه طبان كيا تيم كاسي أرضينو ينوط ببراي دخاتير وغيب تم باي أمريكال ساينس كا جامعة دهر قيسا للا كوبية طبان أرضي بالا تببراي وقار بدو راي شقين ايين هول بضن بالاقا قبطي سدحي لاباتن كا حبالود وحلقا سو ساري لابا بقول يا أفر تنقف والعديين دركو دي وحا حدنايين يا دادو دي الرق يا دمر وحا يهايين يا نوعية دي وبنتين لما للعديين حسوق داد كاسو بنتين يقو يستورتو لن بين حباله دي سو ساري دورنا يدو الله على الاسكرين يميز كساريهين يدو الله شرح ايو يدو حبالي لفور ايو حبالي هو بوربورا او مارت اللي في دوليا لانو سيدو دي ومرقورا ومغضا لفور اي يقو قودا يدو داد كدولتو لينو لوغو تاقي حركي كل حريهين waxa soo dhanbaar dhacay runtii oo dadka dhibtaas ee loo geystay aad ayaa aad iyo aad u ballaarnayd tirada xabaala wadareedyada guud ee Soomaaliland ku yaala inta la cadeeyay ama aanoo maxaa la yiraahdaa baadi doon ku soo helay waa 284 xabaala wadareed qaar badan oo waxa jira aanan diiwaan gelinin ama daad qaaday waxa intaa dheer dhimankii cadaanka ahaa ama dhakhaatiirtii forensic doctoriska ahaa dadkii ay baarayeen iyo ardaydeenii Soomaalida ahayd jaamacadaha ka shaqeynaya loo tababaray waxan dadkaasi qalabaysteen oo loo bixiyay ama la yiraahdo artifacts la yiraahdo qalabka waxa kamid ah dahab waxa kamid ah garfeero waxa kamid ah dharkii waxa kamid ah kabihii waxa kamid ah qaar kood qaxayo shamdadihii sita oo shamdadoodii xitaa sita waxa kamid ah maxaa la yiraahdaayay qaar dhakhaatiirta lagala soo baxay oo kaanoolihii ku rakiban yahay ba kamid ah oo xataa artifacts ka hayna maca kaanoolayaashoodii oo dhaqtarku inuu ku jiray aad garanayso maca furaashkii lagu soo qaaday waxa kamid ah maxaa la yiraahdaayay furayaashii ay siteen ay guriyaha ku xidheen shilimadii iyo lacag Soomaaliyeed oo sharabaadada ugu jirtaa kamid ah waxa kamid ah islaamihii xambaarsanaa furcadaha iyo cadarkii furcada loo oran jiray madiibadii ay wax ku ridanayeen caruur yaro la xambaarsan iyo dhabarka ku dhibatay oo diyaaradu rusheeyeen ba kamida oo dhamaan dharkoodii qalabkoodii la foodii wuxuudii la isku tagay lafa dib baan u asnay sidii islaamku ogolaanaan dhiganin oo waa lagu tukaday jinaasad baa loo sameeyay iyagoo la aasay iyagoo lagu tukanaya idin muqanaya xabaalahoodii waxa kale oo isaguna si faahfaahsan oo tafatiran inooga warbixinaya sababta filimkan loo sameeyay iyo ujeedada ay ka leeyihiin agaasimaha guddida abaalista xasuuqa axmed ismaaciil cali isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim
ujeedada filimkan aan ku leenahay waxa weeye in la xaqiijiyo xadgudubyadii iyo saluuggii midowgii Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ka dhexdhacay iyo in aanu xaqiijino ku tumashadii xuquuqda muwaadiniinta ee lahayd ee loo maray in la caburiyo la xidho la cadaadiyo sinaanla'aantii saamiga labada dowladood ee waqtigaa midooda wada qaatay maamul xumadii ka timi isla markiiba qolada koonfurta musuqmaasuqii hareeyey waqooyiga markiiba horumar la'aantii iyo cadaalad darradii ka timi saamigii wax qaybsiga taasoo dhalisay in ummaddu ama ay ka falceliso lambarka saddexaad waxa weeye natiijada xasuuqii bareerka ahaa ee dadkii u shaqaynayay maamulkaasi u geysteen dadkii rayidka ahaa ee reer Somaliland. waxaa kaloo filimka soo gudbinayaa sidii dadkaas sida bareerka loogu xasuuqay caruur ilaa iroole gabadh uur leh dumar waayeela cidna baa loo kala biil iyagoo waliba qaxaya inta la ururiyey si wadara loogu aasay iyagoo konton kontra magaalooyinka waaweyn. waxaa kaloo filimkani laga baranayaa casharo ku saabsan gefeefkii xuquuqda aadamaha ee ka dhacay waqtigaas Soomaaliland ee uu sameeyey maamulkii keligii taliskii dalka haystay nidaamkaas oo aan ogolayn haba yeeraatee in qof keli kraygiisa ka hor yima hadduu yidhaahdo waxaasi sidaa maaha. waxaa kale aan ku xaqiijinaynaa xuquuqda lagu tuntay ee muwaadinka muwaadiniintaas taasoo ahayd xaqay dhalashada u leeyihiin macnaha xataa dumarka uur kale wax gargaara umu hayn maamulkaas. dhimashada dadka dumarka uur kale waa xad dhaaftay waqooyiga marka la eego waqtiga waxaa dhacday xaqa nolosha ee ilmaha yar waxaan kuli waxay ola tiri waa cadow soo koraya ayaa loo yaqaanay caruurta ku dhalata waqooyiga. xaqa fikirka lama ogolay qofku inuu ku cabiro fikirkiisa warbaahin jaraa'id xataa inuu afar qof iyagoo meel wada taagan hadii la arko dambi bay ahayd. xaqa horumarka lama ogolay qofku inuu horumar sameeyo waddanka dhan ee waqooyiga lagama ogolayn in laga sameeyo laba dhisme laba dabaqa oo isa saaran kamalay jirin hargeysa maanta oo la arkayo hargeysa iyo burcayo berberiyo buurbe iyo ceergaabo waxa ka yimi waxa laga dhisay. xaqa dhaqashada qofku lahaa hantida ummadda waa lala wareegi jiray waxyaabihi cadaadiska waxaa ka mid ahaa in ugu yaraan dhowr kun oo baabuur lagu xiriyey xiliyaha dowladda oo sidii lagula wareeyey oo dadku isla soo degeen shayga lala soo dega waxay ula jiraan isaga dhigu wanaagsan. marka xuquuqdaa lagu gafiyey oo dee si waadaxa iyo taariikhday ku salaysan tahay halkay ka timi waxa iska dhashay habeen kaliya bay ahayna waxay ahayd wax soo socday muddadaa magaca soomaalidu uu taliska koonfurta ka dhisan ka dilliyey. ama nagu xasuustee
والايدن آمني إذن كو أقوني إنما دام دورتي أبندول حوضه أو مرداح الكادي أما أنا يدن سارلي Era casou, mara.